waa barnaamij aan ugu magac darnay waayaru, kaasi oo aan ku soo qaadan doono taariikhda ama sooyaalka ummadda Gadabursi qayb ka mid ah. Waayihii bulshadan Gadabursi ay soo mareen ayaan maanta qayb ka mid ah insha Allah soo qaadan doonaa. Barnaamijka waayaru waxaa igu martiya mudane Professor Cabdisamad Ibrahim Nageeye oo ka mid ah aldoorka bulshada Arliya oo ku dhaqan magaalada London, carriga Ingiriiska. Professor, ku soo dhawow Airo TV. Waan dhowahay, waan salaamin jirin. Waayahay, mudane waxaan doonayaa arrin runtii da'yarta maanta joogta ee Gadabursi ay wax badan ka ogeyn inaan wax kaa weydiiyo. Waxaana filayaa inaad adigu buddiga u noqoto dadka aynu doonayno inaynu ka wareysano waayahaasi iyo arrintaa aynu doonayno inaynu bulshada la wadaagno. Qaybteeda hore ee barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waayihii SDA iyo qaabkii loo yegleelay. Ururkii la baxay SDA, sababta ururkaasi magaca loo doortay iyo baahida keentay maxay ahayd? Ku soo dhawow. Horta su-aasha waxaan rabaa inaan xagga dambe iyada aan gadaal kaga jawaabo, laakiin waxaan rabaa wixii horta ka horreeyey ummaddan taariikh walow ay joogtayba taariikhahana walow ay soo martayba way isku wada egyihiin. S D A-da waxaa ka horreysay dowladdii Siyaad Barre oo jirtay markaa muddo dhow 20 sannadood. Waxaa ka horreeyey dowladdii Siyaad Barre ka horreysay oo 9 sano jirtay. Waxaa ka horreysay gumaysigii. Gumaysigii waan maadan soo gaarin oo idiin sheegi kari maayo, waayo shinjir baan ahaa gumaysi ka tegay. Laakiin qoladii ku xigtay annaga oo yaryar, dhibaatadii magaalada Boorama nagu haysatay ee aan magaalada 6 galabnimo ayaa bandow laga dhig jiray, 6 inan oo ilaa 4 inan 5 inan oo weliba beesha dhexaa oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, oo nin la odhan jiray Maxamed Urdoox oo booliska haystay, nin la odhan jiray Sambalooshe oo haystay militariga maxaan ku dhaa guray Cawl, iyo kuwa kii DC-ga ahaa iyo wixii oo dhan oo reerka u badnaa waxa ay magaalada bandoobay ka dhigeen 6 galabnimo ilaa iyo 6 subaxnimo bandooban ahaan jir. Annaga oo dhibtaasina haysato, marka meel aan arkayno ummaddayda inay dhibaataysan tahay, ayaa waxaa isbeddel baa yimid. Isbeddelka yimid wuxuu noqday 1996-kii Siyaad Barre militarigii baa qabsaday. Waxaanu islaahayn militarigan ayaa kuwii hore ee bandooda idin ka dhigay ee dhibta idinku hayay. Hadda waxaynu ognahay beesha dhexe inaynu ka cabanayna Soomaa, de beesha dhexe Siyaad Barre ka horna dhibtaan bay nagu haysay. Waxaa jirtay Boorama waxyaabihi ka dhacay waxaa ka mid ahaa nin Ciisa oo diyaarta diisiga ilaaliyo miskiin in afka intaa la dilo dhagaxa afka laga geliyo. Ninka odayga waxaa loo dilayay si labada qabaa'il laiskugu diro, Ciisa iyo Gadabursiga. Waxyaabo badan bacaynkaasaa jiray, waxaa maantaba jira wax weeg. Siyaad Barre yimid. Siyaad Barre ninkii ugu horreeyay magaalada Hargeysa ku toogto wuxuu ahaa nin ay qoladaasi hore qabiil ahaan u xidhatay oo ay tiri waa basaas oo miskiina oo meesha iyo markii isaguna miskiinkii ma uu baarinkii iskiisii si uu example tusaale uga dhigo waxa weeye looma ooyaanka dee ka tusaalaha laga dhigayaba kaan dadkiisu ka daba imani si tusaale looga dhigo. Hargeysa ninkii ugu horreeyay lagu toogtay ninkaa miskiinkaagu ahaa. Muxuu ahaa marka ninkaa la tooganayay? Waxaa lagu tooganayaa dowladdii Siyaad Barre wixii ka horreeyay baa xidhay. Waxay u xidheenna waan idin sheegayo beesha dhexe dhibtanun bay waday. Niman beesha dhexaa ayaa ninkan xidhay. Waxaana la duruuf caddaynayay Gadabursi waa basaas Itoobiyaana. Si basaas Itoobiyaana loo caddeeyo inankaa miskiinka ayaa baa la xidhay. Ilankii waxay ahayd dowladdii Siyaad Barre markay dhalatay inay dib u baadho, isna ma mubaarina si uu dadka kale tusaale uga dhigo looga cabsoodo. Kan miskiinkaabu barta taaguud oo Hargeysa oo dhan baa ku mashxaraday. Tii waxay keentay dhibaatadii maalintaa ka dhacday halkaasi ee ninkaa baadilka miskiinka dulmiga lagu dilay, in dad badan dhulkii halkii lagu dilay isaga lagu toogto oo beesha ku mudahaaraday ee ku mashxaraday ayaa timiday oo dad badani ay waxaa weeye marka waxaa maxaa la yidhi wixii nin muslima la yeedho de munaafiquna way soo gaari doontaa ugu gubanaya. Waxa weeye taas dowlad taasi ahayd. Tii Siyaad Barre markaa waaniga idiin sheegaya tusaalahaasu bixiyey. Siyaad Barre dowladdiisii markaan kasoo gudubno
waxa weeye horta isaga 1985 yani waxaan uga socdaa SDA da wixii keenay waxa weeye meelaha siyaad barre dhibtii ay inaga soo gaadhay waxaa ka mid ah dowladdii kacaanka ayaa ula jeedaa dowladdii kacaanka soomaaliyeed ee siyaad barre yani dembi kama galayo ilaah allah naxariistan leh waa inuu soomaali oo soomaalinimada ku fiican buu ahaa laakiin nin gadi muusiga u fiican maahayn laakiin marka qoladayda ka hadlay qabiilkayga markaan ka hadlayo uma fiicnayn soomaalinimada se nin u fiican u wadaniya ayuu ahaa siduuna ugu fiicnayna waan idiin sheegaya degabiley waxay ka mid ahayd magaalooyinkii gadigursiga maantana majo ninkii bixiyey isaga ayuu ahaa waxaan ka soo wadaa iminka dowladdii siyaad barre 1985-kii dowladdii kacaanka waxaa ku dhacay siyaad barre accident accident weliba la odhan karo in loo qorsheeyey brain damage baa ku dhacay maskaxda dhaawac baa kaga dhacay awooddii iyo itaalka ninka markuu dhaawacmo awooddiisii iyo garaadkiisii markuu yaraada hadda kadib maamulkiisii wuu xumaanaya anuu riboodhadiisii baan akhriyey markii uu ku jira dhakhtarka militariga ee maxaanku dhahda sacuudi arabiya nimanka records kalaariga ahaa nimanka dabursiya ahaa records kiibay soo qaadeen wixii siyaad barre markaa waxaa markii diagnoskii lagu markii reboortkii laga bixiyey medical reboortkiisii wuxuu caddeeyey inaanu dib waxu maamuli karay intii markaa dambe uu meesha joogay waxay noqotay nin maqaar saara dowladdii soomaaliyeed xoogga lahayd ee uu isagu ka dambeeyeyna way daciiftay qabaa'il baa markaa soo baxay dowladdii mengistu waxa uu sameeyey qabaa'ilkii buu dhex galay qola wuxuu sameeyey soodhaf wuxuu sameeyey snm wuxuu sameeyey u s c wuxuu sameeyey qabaa'il kuwada bayskaraysan qabiil kasta marka dambe wuxuu noqday inuu isna isa soo bixiyo isna deel meeshii qabaa'il baa soo socda dagaal qabiil baa socda dagaalaa socda gadabuursigu de vacuum kuma noqda dad buu la nool yahay gadabuursigu markaa wuxuu isna ku tashaday inuu samaysto urur dabayshan iyo caasifadan kusoo socota ka difaaca ururka wuxuu ula baxay s d a s d a waxaa lagu abaabulay magaalada london waxa nimankii abaabulay waxaa ka mid ahaa idris xasan diiriye maxamed faarax cabdilaahi xasharo maxamed rashiid cabdiraxmaan calkaaye cumar xaaji hadliye ibraahim daahir cilmi abiib cismaan nin la yidhaaho talyaaniga deganaa allahu naxariiste iyo nin mahad mumbaan magaciisa waay ee kanada ku nool marka raggaasi waa raggii dhidibada u aasay in s d a ay xana qaado raggaasi waa raggii ugu horreeyey ee s d a da shirarkeeda iyo waxeeda markii la abaabulayay abaabulayay wey waxaa ninka la yidhaahdo allahu naxariiste nimankan intooda badan way dhinteen allahu wada naxariisto nin la yidhaahdo waxaa jiray cumar cismaan raabi ayaa u yimid halkay ku shirayeen soomaali baa taagay ku yidhahdu soomaaliyaad ka fikiraysaa way ka xidheen markii ay dhameeyeen buu la hadluu ku yihi waxaad doontaan ba ahaado mid uu nahaado way naga hooseeya isna waxaa kaloo raggii diiday in la sameeyo baasha london deganaa u rag waaweynaa waxaa ka mid ahaa maxaanku idhaahdaa ninkii maxaanku idhaahdaa jaamac rabiilagood oo isagu iska diiday ayaa meesha jiray okay wuxuu isaga diiday sabab ma la dabagalay ma la ogaaday maxaa yani isaga ma la weydiiyey arintaasi inuu jaamac rabiile anigu markii diidayay maan joogin laakiin raggii kale markii aan wareysanay waxay yidhahdeen waan u sheegnay wuu diiday jaamac wuxuu galay sideetanadii buu etoobiya galay uu ka hor yimid dowladdii siyaad barre gacaanka laakiin waxbaa suuroobi waaye reerkii gadabuursi meesha ugu tegayna way dhibaateeyeen wuu niyad jabay markaa waxa weye nin niyad jabsan buu ahaa ninkuna hadduu niyad jabo khasaarooyin badan buu keeni karaa markaa isagu ugu diiday wuxuu u diidayna waxaa jiray markuu ka imanayay meesha walaalkii muuse rabiile iyo safaaradda soomaalida iyo waxyaaba badan baa jiray dhiil uu isagu ogaa ayaa jiray oo aanu ka bixi karan markaasaasaan kaa dhexgalo baahidaasaa markaa maadaama bulshadii soomaaliyeed oo qabiil waliba siyaasadiisii iyo deegaankiisii inuu ilaashada meeshii ahayd ayuu xisbi ama urur samaystay baahidaasaa keentay raggaasaana sameeyey maxaa lagu doortay in dibadda laga dhiso s d a oo aan gudaha looga dhisi waayey
waxa weeye waa su-aal fiican. Dibadda waxaa loogu doortay, dibaddu way ka xorriyad badan tahay. Siyaad Barre dowladdiisa celi intay tidhaahdo jabhad kama dhex samayn karay, wuxuu ahaa sistem adag oo xoog badan. Anaga kaa hor imanaya, jabhad baan samaynaya, waan kaa hor imanayaa, cidina may karayn. Ama waa inay dibad la tagtaa, ama waa inay Itoobiya la tagtaa, ama waa inay dibadahan kale la joogtaa. Wayahay, wayahay. Su-aasha kalean doonina ku weydiiyey waxa weeye, dhismihii markii la dhameeyey ay s d a xanaqaaday, siyaasad ahaan qaabkay oo la falgashay dadkii Soomaaliyeed iyo ururadii kale jiray, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan? Waxa weeye s d a runtii marka aan eegno siyaasadeedii iyo siyaasadihii jabhadihii kale iska agoon bay ahayd. Agoon waxay u noqotay siyaasadeedu waxa u aas-aaska ay lahayd xisbigani waxaa ka mid ahaa in aanay hubaysnayn oo aanay hub qaadanayn oo aanay ummadda Soomaaliyeed hub qaadanayn oo aanay la dagaalamayn. Kuwa kalena waxay ahaayeen kuwa wada hubaysan oo qabiil ku beyskaraysan. S N M saaq, maxaan ku dhahdaa Soorof ma jirteen, U A C haweeg, sidaasay ahaayeen. Waxaad ka wadaa SSDF? SSDF, SSDF Soorof baa la odhan jiray beriga. Marka saasay ahaayeen, intooda badanna base waxay ku lahaayeen maxaan ku dhahdaa dowladdii Mangistu. Marka s d a dowladda Mangiste iyo xabashidana may ogolayn, maxaa hubna may qaadanayn oo in Soomaalida laysan may rabin. Marka waxay ahayd demidaan waafaqaynin habka ay jabhadahaasi u socdeen ee ay rabeen, iyo waxay rabeen dowladda inay ridaan, waxay rabeen wixii amarka laga soo siiyo Itoobiya inay qaataan, waxay rabeen inay sistemka halka loo hogaaminayo inay raacaan. S d a may rabin, waxay rabeen inay dadkooda un badbaadiyeen, waxay rabeen inay Soomaali ahaadaan, waxay rabeen inaanay Soomaalida laynin, waxay rabeen inaanay gumaysi iyo cid kale u shaqaynin. Wayahay, haddaan taariikhda dib u eegno, shilalkii 1999kii horraanteedii dalka Jabuuti lagu qabtay, madax ree s d a ayaa ka qayb galay oo aan xusi karayno anigoo intii aan ka arkay miidiyaha, Idris Xasan Diiri oo kale oo si aad oo hufan uga hadlay qadiyadda Soomaalinimada iyo deegaanka. Siyaasadaasi Idris uu xambaarsanaa, s d a da kale aragtida iyo ay qabeen iyo halkii in laga sii wado, maxaa isbedelay, sideese wax u dhaceen? Horta s d a da waa la daciifiyey, horta gudaha laga daciifiyey. Waxa weeye jabhad s d a la yidhaa oo gada bursiga ururinaysa, waayo Itoobiya waxay rabtaa u diyaarisay inay meeshan s n m dhigto oo ay weerarto oo ay kala goyso ummadda Soomaaliyeed. Qoladani baa loogyahay mabdood inaanay ka go-aynin Soomaalida. Waxa marka gada bursi sida keliya ceel maxaan ku dhahdaa kala go-a lagu ogolaysiin kara waa in la muquuniyo. Haddaba jabhad dadkan ururinaysa oo isku hagaajinaysa oo hadhow tooliya Itoobiya iyo s n m isla socota la dagaalami karaysa lama rabin, waa in la jajabiyaa. Waxaa ka shaqeeyey markaa jajabiskeeda Itoobiya, waxaa ka shaqeysay qoladii s n m t iyo waxaa markaa dad baanay markaa lagu shaqeeyey oo isla gada bursigii London deganaaya iyo kuwii Itoobiya joogay oo la isku xidhay. Markaas ayaa waxaa la sameeyey garab kale oo la yidhaah waan u iman doonaa garab kale. Marka ma waxaad leedahay s d a qaabkii ay u dhisneyd iyo mabaadiideedii waxay ku salaysnayd keliya inay dadkooda iyo deegaankooda badbaadiyaan, maysan ahayn jamhaad hubaysan oo Soomaaliya ku duuleysa oo wadamada jaarka ku duuleysa oo diyaar u inay dagaalanto, maysan ahayn? Hadalkaagu ma sidaasa? Yes, hadalkaygu waxa weeye aan waxaan u arkaa khaladkay sameeyeen, laba khalado aan dareensanahay inay sameeyeen bay ka mid tahay inaanay u diyaar garoobin dabaysha soo socota, nin aan hub haysan dee waxa weeye waxba iskama celin karo. Marka laakiin iyaga siyaasadoodu sidaas ahay. Waan gartay, wayahay. Waxaan u imanaynaa qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeena. S d a waxaa la tilmaamaa inuu soo dhex kala dhexgalay khilaaf aad u weyn oo aada u ragaadiyey oo marka dambe loo caalwaayey. Khilaafkaasi maxaa sal u ahaa? Halkuu ka bilowday? Ma la xallin karin xilliga iyada? Soo dhowa mar kale. Anigu
مرت دا وحنا عن عادنا وده شري لكن تدد من وينه تلاها تلاذي سبيل مرة يسمعنا هين لكن تلاها ده إن بدن في السعودية لما كشري وحوي خلاف كوال الحليل كري أنا قام قبائل الحليل كري لكن سأرك بلو حليل لها واحد جلا أرين لا يلا هذا قدر بورسان ودنا هاي قدر بورسان ودنا هاي بقى لوجو بربوري أرين تقدر بورسية حتى إني ما كان يقول الله إلا إنه أوربانا لكن قدر بورسو وده إس دي إيه ما تيجينا أنا قاعد كان يسكت من برا ما نقول نقول صابير ما قرأت حتى أنا من برا نقول إنه بنانك نجد شوكس هذه أرين لا هاي ويبتبادل هاي واحد وين رجعت بربورين يا واحد كل هاي قدر بورسين ودنا اسدي هذا هو مطلعنا، اسدي هذا هو مطلعنا، اسدي عروتي يد اللي يرتي يوم الحين هو يكون كورونا، واحد موتشينا ينور من المكان وأرجل، ونمان ينتديده، ونمان عن وحبر ربي، ونمان قد بورسين ما ذر ربي، بالله قد على عينه، خاص تلا وحكلا على جوا ذا، لمنك لمنك على جرنا يوم كي صحها، هي كي خلت كها، كوح اللي مركز سماي ستي محاك ورتي من، كوح كلا وأن ماشي بكتشي. مركز دمنا محي سمين قرب كلامي بي بي سي ذكر الواقع. وين؟ قرب كي كل آه. وين؟ لبا قرب الله كلا جبي سيدا هذا الكلام دكتي. لبا ذا قرب يا كلا هو جاميني رجي مركز هو جاميني يجي كل هذا ما وحورا كده هيجي مس عرين تودي بعك باللعبتي سياسة كهنا قادي اسم رواه أم اسفهان الآن كتمت ما مركز دي. وها سياسة دو عرين تو حي كتمت. SDA group ah, group liman chan kabilah, ini negara saya mati ini ini nilai dah tu, sih isnawi negara saya Ahmad Abdi Syed, ini negara tu saya raga ni, angkis saya kini na, wahai ia wahai kuhunaian, host kuhunaian nilai dah Abdul Rahman. Inta adan ugalin, kau pada mereka harus cerita, maga SDA wadati, ini sahaf bayai. واني كوتري وانت هره ابشكت انت ان كوتري وحي هاي الناس دي ادي سميسانتك انت كان مركه هره وي ديدي موبايل غالب وي انت سم محان كو دارا هره نيم باي دورتن مدح وينا وي نيل ليدا اسنو نغا هوسيا ليدا دو وحا ليدا دا محمد رشيد نورين تشري ايا ايا دورتن مدح وينا كدكتن ها وحين لو هي باشتا. إن ويتوبيا نمتاينو. مانتا already ساخنا دغال باهر هير كيدي دغال باكر هي. يجينا مالي مريان مراينو. لما نهار لين نو هي شيس قولها سيكوشي. وي هاكا يا هانكو هاكا دغال كيم بانكوشي. محمد رشيد ومدحوينة ها وحلا هوستا كالاشا خيستي. نيلا يرادو. عثمان شامع عثمان كلون ونن محاكو هذا وزير هانجر يهبر منس يمكن ان نور يافليا جامع عثمان كلون عمل انه مقدس جوغا وكا وي نكاسي وهوست كلا شقيستي وحا وحي اوغادين انو نكاسي مين كان لهبل وحي وي فرستين مدح نمدي بك اريين محمد صالح عبد الله بك دكتور حشر حشر الله يرحمه محمد الشيد بو سو عرضي وحو يمدي شامع ربيله شام عمرك يهربا أرنت نسوا إنه سيف كجوير ربي عبد الرحمن أوفرليو عبد الرحمن واي عبد الرحمن واي أنا أبو علي قال لي يوسف يدو عبد الرحمن أو علي قال لي يوسف يدو مكار جيسة شو نهر جيسة وعوفرلي أيتوبيا ويسكح لي وحلا يدي مركا شاف كلام سمينه سيشاف كلام الله سمينه وحوي أيا وحلا سمينه رجع للسعودية يعني رجاسي ما أنتوا وضد إنتان الله ما أعلم نين اللي رأينا ميعاد ورين حميد يونس هاي وتجينا مريكانكا والله ياري نين اللي رأى هذا وحلو أورنجي علجرو استغرب حميد نور إنه هم في الجرم كنت جينا وون إنتي من يسي كلام قرنا يو وأنا هي وحسب الله اللهم حارس تيسنا رجاسي رجل كان يحب أوجين بهاي عنيك أو أنا وحب أوجين والله هي مش الله كان ملك وحلا كلا جويني نيل ليدا هذا آذن آذن بقى سنن نقصي وعمرك سام فضل بجن
وأنا حسوستا أنا وحبا ما أقول سقدي صدق عليها من هم بالنقول إنه ما كان حبي جديدا وحن سمعنا إن الدولة كلا وأسلي هذا كلا وحن أنا ومرك أقول أسلي هذا كمشيو من لا إذا هذا وح أبى يسور جري جامع مركا نلا عبد الله خود نسنو نتدوان الله نعلسته عبد الله خود نبغى ولا حد إن ما ذا نحكي شيء كجوك سوينه هذا نبغى من مسلم ناي أنو جوك جوينينا يكلين جامع بيكلين جامع جوك سيلين هو طلعان بوقا بنيه لكن وحوي من مال الصعدة مش جوك سدر وحوي هبين كيبا لين هلكا محمد رشيد وحول عبد السمد أن كان دقن حسابي وحقول أنا حماي كان دقن كان معسيد يسكجا أمسية عبد الله قولن أيوة عبد الله قولن كان دقن وأنا حسوستا يدون وحبل لنا كان لكن بي بي سي ما سوي عنده بقوة رئيس يا مفتي قوة بريستين للي عبد السمد نبع كي حسابي يا سي وربع أنت بي بي سي واحد سي قلدن سدعي إيو ووضن انتهان الله وضن حريستا يا كان يا محمد رشيد صدق حدود ما توه نقوم سيا. مركب ما صدق حدود ما ويا خلين مساحة حقهم بقى لحظة شيء. وحوي وحيد ودرين هالكاس وحين بي بي سي إس بي إيه هالكان لك سمي. أوكي. مركي أنت على سمي. وح تمدي مركا غيبتي جامع جامع يوتيوب يوتيوب. وهاي برنامج كده يوتيوب يعني. إن السنة تلا صور رعاه. ما قرأته. يوتيوب يوتيوب جاي السنة تي مركي سوق جالي سيدوكي. waxaa laga dhaadhiciyay SDA bay soo galeysa niman ese ilaa dowlad baa wadatay Ethiopia qaar kamid dadkii booro ma joogay lafteeda odayaasha qaar baa hoosta kaga xidna qaar ku military qaar baa kaga xidna ragii ku xidna waxa kamid dadka ku sii tiriyo waxa ka ina ardaalal nin leedahay oo isagu inaga hooseeyo Cabdi Haaji Reedil nin leedahay isna ku yalka markaas عبد الله يقول روح أنت دير محل عبد الله دير هذي شو وزيرك عبد الله وزيرك هانجري وحاسو لأن دتك دتك ما نسوقيه أيها هنا اللي يرتي لي إس دي أو بركة قورتك أجي معه ولا هذا السرع ده قال لك سوق اللي يسيبني اللي يرتي كعيب مركا دت بدنه عينك